waxa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley. Kulankan ayaa ahaa ujeedadiisu in dadka deegaankaasi ay ku xulanayeen murashaxa uga qayb geli doona golaha wakiilada doorashada soo socotay gobolka Maroodi Jeex, waxaana jagadani u tartamayay ilaa iyo lix murashax. Guddoomiyaha guddiga kala xulayay murashaxiinta Aadan Ruush ayaa waxa uu sheegay in guddidoodu ay si cadaalad ah ay u kala saareen murashaxiinta. Waxaan u sheegayaa oo Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahay nagu ogyahay, intaana xogogaal baan wahay inaan nin quroo leexday oo eex magaranaysaa oo meel ka warramay oo war ka baxeen oo magaranaysaa nin jeclaysi sameeyey inaanu jirin, waayo intaa ma kala dooro karada intaa. Intaas waxa weeye family. Axmed Cali Nuur afayeenka guddiga ayaa shaaciyay cidda deegaankoodu u doorteen murashaxa uga qaybgalaya doorashada golaha wakiilada Soomaaliland. Ujeeddo soo xulis musharax ku golaha dhaqanka ee beesha reer Xaad Cali iyo bahwadaagtooda og axsaabta qaranka. Haddii aanu nahay guddi loo xilsaaray kala saarista iyo xulashada musharaxiinta golaha wakiilada Soomaaliland ee beesha reer Xaad Cali iyo bahwadaagtooda, waxa aanu codsi ka qabannay lix qof oo u sharaxan golaha wakiilada Soomaaliland, kuwaasi oo kala ah lixdiba halkan ay fadhiyaan: kow Xuseen Cabdi Xasan, laba Maxamuud Maxamed Bidde, saddex Axmed Cabdilaahi Khaliif, afar Xaliimo Cabdi Obsiye, shan Maxamuud Aw Ciise Jaamac, lix Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Haddaba markii aanu la kulanay qof qof ula kulanay lixda xubnood ee musharaxiinta ah, marka aanu aragnay waxbarashada iyo CV-goodaba, marka aanu aragnay khibradda iyo waayo aragnimadooda, marka aanu eegnay culayska xilku uu leeyahay, marka aanu dhageysanay barnaamijkooda siyaasadeed xubin kasta oo musharaxa, marka aanu dood qiimeyn iyo falanqayn dheer oo muddo socotay ku jiray, waxaanu go'aan ku gaarnay in lagu kala saaro cod gacan taagisa oo qof qof loogu cideynayo. Macnaheedu waxaa goobta joogay 13 xubnood ee guddidan oo dhan ee la magacaabay baa goobjoog ka ahaa. Waxaa wax si xeerka beesha Xaad Cali waafaqsan loogu codeeyay musharaxiinta lixda xubnood ah, iyadoo dokumentiyada loo tartansiinayo saddex wareeg. Sidaa darteed waxaa musharax Injineer Maxamed Maxamed u codeeyay 13 xubnood ee halkan fadhiyay oo imigana goobjoog ka ah. Sidaa darteed waxaanu idiin soo gudbinaynaa inuu yahay musharaxa rasmiga ah ee golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ee beesha reer Xaad Cali iyo bahwadaagtooda. Sidaas ayaanu saxiixyada annaga magaca ku guuleystay musharaxnimada beesha reer Cali iyo bahwadaagtooda. Waxa weeyaan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Madax dhaqameedka waaweyn ee deegaankaasi ka soo jeeda ayaa si weyn u soo dhaweeyey qaabka murashaxiintani loo kala xulay. In reerkii oo midaysan oo u dhan inay hal xubin oo ay ku midaysan yihiin ay soo saaraan go'aankii waan qaadanay. Taanu nahay dhaqanka, baxdii dhaqanka waanu qaadanay. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay murashaxa lasoo xulay iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaag. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mas-uuliyadda culus ee aad saarteen iyo inaan tartanka uga qayb galo deegaanka aan ka soo jeedo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin inuu nagu guuleeyo tartanka ayna sugaya. Kulli aniga maanta mas-uuliyad culus baa la saaray. Waxaan rajaynayaa insha allah mas-uuliyadda qofkii kasoo bixi lahaa ama shaqsigii kasoo bixi lahaa haddii Ilaahay igu guuleeyo insha allah. Runtii kulli hadal badan meesha ma yaallo, laakiin dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinayaa sida qiimaha hadalla idin soo dhaweyseen iyo karaamayseen. Allah idin karaameeyo cid kasta oo runtii igu taageertay hankayga musharaxnimona waan u mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo tartanka kasoo qayb gashay. Walaalayaal, tartanku waa qayb nolosha ka mid a. Lix nin musharaxna qofunba soo bixi lahaa sidaa aad ii garab istaagteen ee aad iigu muujiseen taageeradiinina waan idinka mahadcelinayaa. Dhammaan cid kasta oo deegaanka aan ka soo jeedo gudaha dibadba waxaan leeyahay waxaan u baahanahay taageeradiina. Cabdikariin hambalye ma lehe, waxa leh maanta mashraxiinta kale hambalyey baa leh. Cabdikariin inagaan idhi waanu ku dooranayna, laakiin cidda hambalyada lehe ahu badani waa cidda hanaysay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Cabdikariinna maanta hambalyey noogama joogay. Cabdikariin wuxuu inooga joogaa oonu inaynu sameyno inaan cod ku soo saarno. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.